jaamac ismaaciil nuur eheliyadiisii iyo ciddii uu ka baxay oo aan ka mid ahay waxaan leeyahay samriyeymaan iyo kulligiin bay ilaahay naga siiyo. Taa markaan soo dhaafo jaamac sanadkii 1982-kii ayuu ku biiray ururkii SNM, waxaanu kaga biiray meesha la yidhaho Qaydar Libili, halkaasoo anigu aan goobjoog ka ahaa. Jaamac wuxuu ka qayb galay dagaalkii SNM, waxa uu xoreeyey dalka qayb fara badan, waxa uu ka mid ahaa raggii jebiyey jeelka, waana mujaahidkii ugu horreeyey ee ku dhaawacma SNM ee ugu horreeyey ee dhaawacma weeye. Sagey Cabdinuur Faande ayaa ugu horreeyey wax ku dhaawacma wadanka gudihiisa. Jaamac dagaalkii gudaha ee dambe ee lagu xoreeyey 3 sannadood wuxuu ahaa ciidamadii ka dagaalami jiray buurta gacan libaax iyo iskudar iyo haddii baydankeeda leeyahay buurta garanaysaa marsada. Obereeshinadii halkaa ka fuli jiray jaamac mar walba wuxuu ahaan jiray ninkii soo sahamin jiray cadowga ee sheegi jiray meelaha ay ku jiraan, ee dabadeedna ciidanka kicin jiray, ee dabadeedna lagu guuleysan jiray ayuu jaamac ahaa. Jaamac wax maanta lasoo koobi karo ma aha waxa uu dalkan u soo qabtay ilaa iyo halgankii dheeraa ee SNM, ilaa iyo odaytinimadiisii, ilaa iyo heshiisiintii dadka, ilaa iyo dagaaladii sokeeye. Wuxuu ahaa nin odaya oo dadka isu keena oo wanaagsan oo haddii baydankeeda leeyahay mar kasta wanaagga taagan. Waxaan markaa ilaahay uga rajaynayaa jaamac, waxaan uga rajaynayaa ilaahay Jannatul Firdawsi inuu ilaahay geeyo oo ilaahay u naxariisto, ehliyadiisina samriye iimaan ilaahay ka siiyo. Kulligeyba nagu ehliyadiisi baanu ka mid nahay, in ilaahay samriye iimaan naga siiyo.